run khilaafiyada dadka isku dhacayaan way soo laalaabtaan. Tusaale, arrimaha ugu waaweyn ee dhaca keena khilaafaadka beelaha waxaa ka mid ah dhulka. Markii reer inta soo tago meel dabcan inuu magaaleeyo ama magaalo ka samaysto iyo tuulo, ama uu dabcan inuu beero ka samaysto ama ceel ka koto, meelaha qaarkood way dhacdaa daaqsinta, laakiin daaqsinta uma badna waxyaalaha la isku dilo. Meelaha qaarkood waxaa la isku hayay maxaa la yidhahdaa mago la kala lahaa iyo dad la kala dilay, meelaha qaarkoodna arrimo kale. Marka arrintaasna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarado kale dowladda ayaa kusaysaba, waxaanu ka wada shaqaynaynaa in laga sameeyo maxaa la yidhahdaa xeer ama habraac lagu maamulayo. Dowladda madaxweynaha ayaa xataa wuxuu soo saaray dekreto lagu joojinayo in dhul hor leh la magaaleeyo ilaa ay dowladdu ka samaynayso habraaci loogu talagalay la mari lahaa. Marka waxaan rabnaa arrimahaas oo dhan inaanu ka yeelano siyaasado aanu sanadkan bartamihiisa rajaynayna inaanu gabagabayno, guddigana u noqda markii arrimahaas ay dhacayaan ama imaan karaan, tuuliska lagu xalin lahaa oo dhan ama looga hortegi lahaa in khilaafaad inuu yimaado. Arrimaha kaloo aan rabnay inaanu iyadana aanu ka wasaarad ahaan ku dhex jiro waxaa ka mid ah degmooyinka laftigooda, degmooyinka cusbaa ee Puntland iyo degmooyinka hore, inaanu kala xadayno si dadka cid walba u ogaato degmadooda gobolka ka tirsan tahay ama tuulada markaasi degmada ay ka tirsan tahay, saan markaasi aysan u dhicin khilaaf la xiriira dhulka ee dhinaca jurisdictioniska waxa la yidhahdo. Waxaan ka tirsanahay degmo Hebel ama gobol Hebel baan ka tirsanahay. Arrintaasi inay iyadu ay meesha ka baxdo meel fiican bayna maraysaa. Waxyaalaha hadda wasaaraddu ay samayso waxaa ka mid ah oo sanadkan hadda tagay aanu dhammaynay map ama khariirada Puntland iyadu waa dhammaystiray. Keliya waxaanu hadda ku mashquulsanahay degmooyinka iyo kala xadayntooda. Daraasadii waa la dhameeyey, macluumaadkii tuulooyinkii xaaf meelo yararkaa settlementskii ilaa meesha ugu yara waa la soo ururiyey degmo kasta. Hadda waxaanu ku jiraa marka in laga shaqeeyo kala xadayntooda. Markaan wejiga hore dhammaynaana waxaan rabnaa inaanu markaas u bandhigno xukuumadda iyo guud ahaan dowladda loo bandhigo, kadibna markaas dib loogu tago waxyaalaha ka dhalan kara laftigooda dowladdu ay ka wada shaqeysay sidii loo xalin lahaa.